dalshirka daasoon shalay waxa ku balansana shacab Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay dareenkooda iyo afkaartooda u gudbiyaan dawladda filla Soomaaliya iyo umada Soomaaliyeed aan runtii markii meesha la soo imaaday barnaamijyada bilowday meeshii waxa ka dhacay waxyaabo aan habooneyn aan aad u qaldan ana runtii meeshaas waxa naga qabsaday in anagu afkaarteena si nabad ah si amni ah si degan ku gudbineyna ayaa waxa halkaas nagu soo weeraray ciidan oo ka tirsan sida nolo sheega ma xaqiiqi karne ciidanka booliska Soomaaliyeed laakiin aan lahayn dhaqan booliska aan lahayn runtii meesha waxa ka bilaawday dhashiike dabajeex aake in si aan aqal gal ahayn noogula furo meeshaas dadka ay isbuurtaan iyagana markaas qofkii soo gaarana ay leaf iyo baad iyo haraati inta ay u geysanayeen xaqiiqatan meesha waxa ka dhacday arin aad iyo aad u xun ka dhacday dad shacab ah aan hubaysnayn aan waxba gubeynin hantida qaranka aan ku dheeleynin hantida shacabka aan wax u geysanaynin afkaartooda saliimkaasi nabadgelyo ku gudbinaya in loo isticmaalo hantidii qaranka oo uu ka mid yahay hubka ciidanka uu ka mid yahay iyadoo aan ognahay cadawgu meesha uu dalka ka joogo iyadoo aan ognahay cadawga Soomaaliyeed meelaha uu ku joogo oo awoodda ku leeyahay meeshii loo isticmaalayay inta la soo laabtay ah waxaa loola soo laabtay caasimadii gudaheedii meeshii qalbiga caasimada ahayd inta la imaadaa dadka shacabka ayaa halkaas waxa ka dhacday in xawaylo wax badan runtii aniga dadka wax gaarinaan ka mid ahaa shan askari oo haram cad ah way qabteen way jirdileen qora afkiisa lay u garaacay baadkiisa lay u garaacay kilida waxaa laga geliyay qoraga afkiisa laga geliyay waxaana muwaadin Soomaaliyeed waxa ugu filneeda ugu yaraan la yiraahdo dacwaan ku qoonaa saldhigga imaada ugu filneeda.